بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين.
waan salaamayaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumarba, mudane iyo marwo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa dabcan waa barnaamijkeennii aragtida xorta oo insha allahu tacaala uu marti noogu yahay aqoonyahan Aadan Jaamac Kaahin, aqoonyahankaas oo dabcan saa la wada socotaanba ama wada garanaysaan ah aqoonyahan Soomaaliyeed oo dabcan ka faallooda arrimaha Geeska Afrika, hadday tahay Soomaaliya, Jabuuti, Kenya iyo Itoobiyaba. Dabcan caawa barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay, horta waxaan aad iyo aad u salaamayaa dhammaan bulshada halkaaga daawata. Hadhow waxaa laga yaabaa markaan barnaamijka sii guda galno inay noo suurtagalin inaynu salaamaha iska qaadno. Horta waa waajib inaynu salaanta Islaamka iska qaadno. Waalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Ana aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan si gaar dhammaantiin si guud iyo si gaarba waan idiin salaamayaa. Had iyo jeer waxaan halkaa si gaara iga salaantoon, iyadana caawa insha allah aan aad iyo aad u salaamaya fanaanadeenna la yidhaahdo Mandeeq Nuur Garaash. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, haddaad iminkay daawanaysid, haddaad hadhow daawan doontidba, iyo dabcan fanaaniintiina kale faraha badan ee wadaniinta iyo hablaha Soomaaliyeed dhammaantoodba, dumarka Soomaaliyeed iyo ragga kale ee wadaniinta ayaa hab Soomaaliyeed dhammaantiin bu aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Kusoo dhawaada caawa barnaamijkeena waxaanu kaga hadli doonaa macdantii Soomaaliya oo si sharci darraa loo guranayo oo dabcan cadowga Soomaaliya uu ka faa'iidaysanayay iyo maamuladuba. Waxaana inoo falanqayn doona aqoonyahan Aadan Jaamac Kaahin oo inta badan saan horeba idinku sheegay ka faallooda arrimaha Geeska Afrika. Waxaan kaloo kow horta aad iyo aad u cambaaranaynaa dhibaatada lagu hayo beesha Soomaaliyeed ee lagu magacaabo jareer weyn oo dabcan maamulkan la yidhaahdo, aan baaqalkan caawa ugu dareyno, maamulka la yidhaahdo Jubbaland, aan leenahay dabcan Axmed Islaam iyo maamulka madaxdoodaba inay beesha jareer weyn ama beesha dabcan Soomaaliyeed ee walaaladeena oo dhibaato horna lagu hayay iminkana ay dhibaatada ka yarayaan oo dhibta ka daayaan. Waa dhibaato fara badan laga soo sheegayo. Aad iyo aad baan ugu xunahay. Waxaan kaloo ka xumahay walaalkeena mutatawaca ninka lagu magacaabo Sheikh Makawi oo isagana dhibaato dabcan maxkamaday oo xukumeen. Barnaamijkan ka samayn doonaa insha allahu tacaala. Isagana aad iyo aad baan ugu xunahay wax alaala wixii Soomaali dhibaato ku hayo dhan. Aad iyo aad baan uga xunahay. Waxa barnaamijka hadday suurtagal noqoto inagala soo qayb geli doona wariye reer Borama oo wariye reer Somaliland oo isna lagu magacaabo Axmed Sahal kuna magac dheer wariye Jirde oo insha allahu tacaala isna barnaamijka inagala soo qayb geli doona. Isagana dhibaato ay ku hayaan maamulka Somaliland wariyaha lagu magacaabo Axmed Sahal Jirde oo la baacsanayo dhibaato fara badan isna loo geystay. Marka barnaamijkeenu caawa intaas ku saabsan yahay. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa aqoonyahan Aadan Jaamac Kaahin. Soo dhawow aqoonyahan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdisalaam, waan ku salaamayaa adiga dhammaan dadweynaha daawanaya oo dhanba. Aad iyo aad baan ku salaamayna aniguna sidoo kale. Kusoo dhawow aqoonyahan, dabcan barnaamijkeena saan horeba uga dhawaajiyay wuxuu ku saabsan yahay boobka hantida guud, boobka macdanta iyo gaaska Soomaaliya ee guud. Bal horta inta aanan barnaamijka su-aalihiisa inaan dhex galin, bal waxaan jeclaan lahaa inaad hordhacyar naga siisid hantida macdanta iyo gaaska Soomaaliya muxuu yahay ama cidda boobaysa maxay tahay. Soomaaliya macdanaha ku jira waa macdano noocma? Bal inaad horta hordhac naga yarasiisid. Cabdisalaam, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Horta qof kasta Soomaaliya ku dhergsan yahay in Soomaaliya gaas, batrool, macdan meel walba badanka wadanka qeyb kasta laga helo, yurani ha noqoto, macdanta ninka ka hadlayna ee loo yaqaano brilliam ha noqoto, batrool, gaas, meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah ayay ku badiyin waa loo yahay, waana la socdaa. Taasaana keentay mar walba in dowladahan ay maaragtay usoo tartamaan Soomaaliya si u booban. Marka macdanta Soomaaliya ku jirta way farabadan tahay, waana dihin tahay. Marka dhulka kale Soomaaliya galbeed laftiisa aan ka hadli doonana, sidaas gaas badan oo xoogle laga helay wada socotaan bergii in dadka jeneraal bulla ay meeshi kaasina qub ka mid yahay dhulka ay dihin. Marka waa meel wey cayaan meel walba waad moodaa inay ku jiraan buuraleyda nimka aan ka hadlayno, matalan waqooyiga oo kale macdantan brilliamka loo yaqaano hadda aan ka hadlayno ayaa laga helay surad sheekh iyo birta simad ee ku taal gobolka Awdal.
sida la xaqiijiyeyba koonfurta soomaaliya uranium gobolada dhexe burxakaba waxaa kaloo jira gaas laga helay laftiisa afgooye iyo badro badan caaga dhinaca kismaayo agteeda ilaa iyo badda hindiya badda casna waa laga helay ilaa gobolada baryana batrol waa lagu sheegay badan kuleyba marka meel walbaad soomaaliya la tukilaysaaba waxa weyaan kuleyba macdan badan waa laga faa'idaysan batrol ha noqoto gaas ha noqoto ama macdan kale ha noqoto aad iyo aad baad mahadsan tahay iga raali ah oo aqoon yahan bal waxaan jeclaan lahaa inaan bulshada soomaaliyeed halkan fiidiyo aan ku hayo iyo documentary laga diyaariyay film documentary ah oo laga sameeyey madmadowga ku jira macaanta soomaaliya dabcan inaan bulshada soomaaliyeed halkan uga soo deyno waynu barnaamijka bilaabanaa insha allahu tacaala. siman dadka reer soomaalina waxaa loo sheegi jiray inuu dalkoogu hodanku yahay macdanta isla mar ahaantaana waxaa jiray marar badan oo sahama laga sameeyey laakiin marna ma jirto daraasad rasmiya oo sheegaysa xaddiga macdaneed ee ku jira somalilan hase yeeshee bishii disembar ee sanadkii 2014 ayay ahayd markii xukuumadda jamhuuriyadda somalilan heshiis la saxaatay shirkad magaceeda la yidhaahdo africa resource corporation oo uu leeyahay nin chiniisa oo magaciisa la yidhaahdo david shirkadan waxaa lala galay heshiis macdan qoyadiseed kadib markii ay baaris ama sahamin socotay muddo 2 sannadooda ku samaysay deegaanka buuraleyda simodi ee galbeedka dalka jamhuuriyadda somalilan gaar ahaana gobolka awdal degmadiisa baki shirkaddu waxa ay sheegtay in deegaankaas laga helay macdan xaddigeedu dhan yahay ilaa 500 oo tan oo macdanta briliumka loo yaqaana hase yeeshee macdantan ayaa la sheegay inay ku jirto deegaano kala duwan oo somalilana sida ceerigaabo sheekh berbera iyo meelo kale macdantan iyo macdanaha kale wadankeena laga helo waxaa sharaxaad inaga siin doona axmed maxamed biixi oo khabiir ku ah macdanta isla markaana horey usoo maray jagada wasiirka macdanta ebiya jamhuuriyadda somalilan dhowr jeer oo kala duwan inkastoo ay jiraan shirkado badan oo ganacsi oo danaynaya inay waddanka soomaalilan ka bateen macdan haddana shirkadda arc ayaa noqotay shirkadii ugu horreysay ee heshiis la gasho somalilan 3 sano ka hor. Intaa kadib markii ay shirkadda arc heshiiska la gashay jamhuuriyadda soomaalilan waxay saamin ku samaysay deegaanka simoodi ee galbeedka somalilan waxaanay saaminteeda ku sheegteen 500 oo tan oo macdanta briliumka loo yaqaana ay ku duugan tahay deegaanka simoodi. Shirkadda arc waxaa hogaamiyay nin chiniis ah oo magaciisa la yidhahdo david. Ninkaasoo ka hadlaya heshiiska uu la galay xukuumadda jamhuuriyadda somalilan waxa uu yidhi is founded in 2010. Now it could take a long time and finalized the license in the last year. And the main mining projects here is the Berio. And this project mainly belongs to your government. As a Chinese, we are only a partner of your government. Sidoo kale wasiirka macdanta ee jamhuuriyadda somalilan ee arrintaas ka hadlaya waxa uu yidhi muddada ay wax baarayaan xaq waxay u leeyihiin inay wax xaqiijiyaan oo ay ganacsigu sameeyo waxa meesha ku jira ninkaasu meesha loo gudbin marka inaan u saamaxno marka inay containerkaas china geeyo oo lagu soo analyse gareeyo oo la eego meesha wax commercial ma geli kartaa marka waxa weeye taa laguma odhan karo waa commercial consignment waa more it's like a sample analysis mode waa testi ugu horreeyay mugda. Marka laga yimaado sahanka ay shirkaddu samaysay waxay shirkaddu la gashay heshiis macdan qodista ah xukuumadda somalilan december sanadkiina dhaafay balse waxay shirkaddu macdanta dhoofinaysay ilaa iyo sanadkii 2003 sida ku cad warqadan.
musqusha oo maaragtay weyn kan ugu dambeeyey laba tambar two tons hadda cashuurtiina waxaan kaga qaaday labaatan tambar kuga qaaday kasaa la soo buuxiyey labadii tambar marka iyagaa dhacan marka way laba tambar cashuur xitaa miisaan kabta ka daya saddex boqol oo dollar balse sida ku qoran warqaddan oo ka soo baxday shirkadda ARC waxay sheegaysaa inay shirkaddu dhoofisay labaatan tan iyo soddon kiilo oo saayid ah oo kale ah macdanta briliumka iyo columbite. Haddaba marka la isku eego labada warqadood ee ka soo kala baxay shirkadda xafiiska shirkadda ARC iyo xafiiska wasiirka, waxaa muuqata inuu farqi u dhexeeyo kaasi oo ah in marka laga yimaado saa'id soddon kilograama oo ku jirta inuu jiro kala duwanaansho kale oo xagga itemiska la diray ah. Kala duwanaanshuhu kuma koobno oo keliya in shirkadda ARC iyo wasaaradda, balse sidoo kale waxaa jira farqi u dhexeeya markabkii taaday ay konteynarkan labaatanka tan ah ee briliumka iyo columbite-ka ah iyo waraaqaha uu nukar ku soo xuso. Haddaba marka la eego suuqyada caalamka, soddonka kilogram waxa uu ka taagan yahay laba boqol iyo shan iyo soddon kun iyo laba boqol oo kun oo dollarka Mareykanka. Taasina waxaanu uga gugun gaadhna arrintan waxaanu waraysi ay u dhanyihin ka qaadnay mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo tamarta ee Somaliland. Waxaanay ku jawaabeen sidan: wasaaradda macdanta Somaliland kolley waxaan kaloo rabaa inaan bulshada tuso dabcan fideoga halkaas aynu ku hayn doonaa wadarkaysaan bulshada soomaaliyeed waxaa la boobayaa waxa weyaan macdantii dhulka soomaaliyeed dabcan oo si illegal loo boobayo. Waan ku dhacayna xitaa loogu danaynayn in bulshada masaakiinta, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay caawa halkan ay u haystaan barnaamijkan, de inta fahmi karaysa ayuun baan la hadlaynaa. Intaan fahmayn iyaga u taallaa ee dreamka riyadiisa kaga jira, waayo Somaliland, Puntland, maamuladan waxaan u soo noqon doonaa. Su-aalaha waxay nooga jawaabi doonaa aqoon-yahanaadan jaamac ka ahayn, laakiin dhulkeenii Soomaaliya hadday tahay kalluun, hadday tahay macdan, waxaba looma aba yeelayo. Maamuladuna waa hobiyo hidooy waa la boobayaan. Bal waxaan rabaa inaan iyadana halkan fideoga labaad idin soo ridaayo. Waxaan ka gacanta ku hayaa caradii dhagaxa iyo camuud isugu jiray. Waa qaniimadii ugu qaalisanay cara wixi la yidhaaho. Deetana caradaasi waxaa loo qaadayaa dhinaca iyo Jabuuti. Deegaanka low yacda ee ka tirsan gobolka Salil waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday dhibaatooyin kala duwan oo loo geysanayo khayraadka dhulkaasi, oo loo geysanayo ciidda iyo macdanta oo loo dhoofiyo dalka aynu deriska nahay ee Jabuuti. Waxaana khayraadkaasi low yacdo qandaraas ku qaatay ganacsato dhiigmiirata oo ka soo jeeda Somaliland, kuwaasoo u fadhigoodu yahay dalka Jabuuti. Iyada oo maamulka kastamka deegaankaasi low yacdo Faisal Magafe uu yahay fudaydiyaha ugu weyn ee hawshaasi gacanta ku hayaa,
dakhliga dhaqaalaha ee ciiddaasi iyo macdantaasi ka soo baxda ayaa waxa lagu qiyaasay lacag gaadhaysa $6 milyan amana jirto wax munaafacaada oo loo soo celiyo dadka iyo deegaanka low yacaddo iyo tuqashi oo aan waxba yaraatee loo qabtaanay jirin waxaase malaayiintan lacagaha ay ku xorootaa akhasnada wasaaradda maaliyadda somalilan ee wasiirka ka tahay samsam cabdi aadan iyo xafiiska wasaaradda macdanta iyo tamarta somalilan ee xuseen axmed caydiid haddaba dadka degan deegaanka low yacaddo ayaa cabasho xoogan ka muujiyey ciidda laga qurayo deegaankaasi low yacaddo waxaanay baaq u direen xukuumadda somalilan waxaan ka cadaashkaatoenda baabuurta siigta gurta maar baan ka taaganna dadna nooma loola dira nooma nool wax lagu haddana waan ku qabnaa kamaanu shaqaysana xataa anagu markaa sidaa daraaddeed dowladda hadday wax nooga qaban karaysa hanooga gurmatad abaarahana diginta maa cudur anagu dhacay dowladda noo soo gurmato weyn baan ku qabnaa aad iyo aad baan dhibaato u qabnaa dadna nooguma nool dira nooguma noola dira cammuudda hallaba gura laakiin caafimaad ma haysaan waxbarasho ma haysaan biyo ma haysaan intaa midna ma hayno dowladdu intaana midna nima waxba nooma tari si kale noo caradii dhulkii khayraadkiiniina way guranaysa waa lala baxay dhulkii waa ku dhamaanaya waaxalis xoolihii iyo dadkii waa kulugu daadanaya iyo dadkii way ku daadanaya haye dameriga xoolaheena sidaabay dhibaatada iyo siigada kolka iyo sankii ka sanka ka gashan haye de kolka sankii ka gashan xooli cudur bay qaaday
dhibaatada ka taagan deegaankaasi waxay tahay gumaysi qarsoon oo xilal shaar dowladeed mana jirto ilaa iminka cid ka hadashay dhibaatadaasi, sidoo kalena ay u dheer tahay madax cashuurka kastamka Lowya Caddo ka taagan, balse bulshada gobollada galbeedka Soomaaliland waa kuwa indhaha ka laabtay dhibaatadaasi ka jirta deegaanka Lowya Caddo, halka qaarkood lagu misaalo in ay yihiin kuwa manfac ka helaya dhibaatada ka jirta deegaankaasi Lowya Caddo. aad iyo aad baan ku salaamayaa mujaahidiinta dabcan ama wadaniga Soomaaliyeed baala ku jira, waana aad iyo aad u jecelahay dabcan ninkalaada Cabdimalik Sheekh Muuse Cabdon. Fiidiyogii kala saddexaad baynoo harsan aqoonyana jaamaca in dadka kale meynu tusnaa fiidiyogan kale mise barnaamijkiina hore iska sii galnaaba ma barnaamijkiina wadana markaa fiidiyoga marka dambe aynu ka helo waxna qaybta bin geli doonaba dhinacan bariga Puntland wey xaggiisa. Haa, barnaamijka kale wuxuu ku saabsan yahay isagana macalinta ay shirkadan lahda Saris iyo lagu magacaabo Imaaraadku ay ka guranayaan madcanta iyaguna dabcan macdanta ku jirta gobolka ama maamulka la yidhaahdo ama dowlad goboleedka hadba saa u taqaanaan Puntland ayaan iyadana u soo noqon doona. Balorta aadan waxaad nooga warantaa marka koowaad boobka iyo macdan waxaa nooga warantaa boobka macdanta iyo khayraadka maamulada iyo cadowga Soomaaliya ay iska kaashadeen ee Soomaaliya ka socda. Asalaamu calaykum, aad iyo aad baasatay adiga iyo dhammaan dadkii daawanayba. Waan salaamayaa, waxaan malaynayaa horta marka hore intaan meesha gelin ka hor waxaan dadku doonayaa inaan fasilo sababta ku kalliftay in aan maqalkana boobkaas ay bilaabaan maxay tahay su-aashu baan laga jawaabo marka hore lasguudiyo waayo maamul ba sheeganayaan dhaqaale helaan dadka cashuur bay ka qaadaan haddana maxaa dhibaato intaa leeg oo ay qorqoro waadanlay inta kadii sidii hore loo soo iyadana lafteeda imaaraad lagu wareejiyey qeyr laga siiyey Ethiopia dhowr badan oo hantida guud ah oo ku yaala Hargeysa iyo Burcaan ay qaateen shabaqlo guri oo guryihii loo yaqaan consulka ama guryihii hore ee dowladii hore Soomaaliya ama dowladaha Ingiriis way ka tageen ee lagu talagalay danta dadka danta yar taqaaya dowladaha shaqaalaha u shaqeeya dowladda inay maaragtay ay qaataan oo iibiyeen oo danta guud ee ku soo qaata su-aal ahaana ay ugu dambeysay library-gii Gandhi ee ku yaala magaalada Hargeysa oo la iibiyeen ganacsataa waxaan hore waa dhalanay umar iskilaabka Hargeysa ku yaalay ciidan laga iibiyey lagama iibiyey ay qaadatay madaxweynaha axmed silaahi xaaskiisa amn waris oo ay u bixisay waxa loo yaqaano jirida hoteel oo Hargeysa ku yaalla waxaabahaas iyo dowladanta guud ee kale ee meelihii reerarka Hargeysa ku yaalla bilbara iyo meelaha kale boruu ku yaallay oo intaba lagu wareejiyey garaasada waaweyn bara garaasada laftoodu waxaa ka mid yahay qaybta dhibka meesha yaalla oo niman la shaqeysta nimankii maartay ee qudka dhacaya oo heliftooda dhex ka ordaya oo laaluush yeelta lacagsiya waxa doona qadaray horta waxaa soo dhimay hore uu jiri jireen tan imika soo kordhay waxa weeyaan waxaan hore u sheegay maalmo hore ka hadlay in maamulkiina uu fashilan yahay haddayna waxaan keenay inuu ku fashilan yahay waxweeye xisbiga ka koreeyey ee loo yaqaanay udub loo yaqaanay waa inay hore u fasilay haddana dadka iyo dhegeysanaya dib ugu celiyaan yar fasilo markii lagala wareegayey waxay xukuumadda kulmi kala wareegtay qasamada umaran iyo lacag diin lagu leeyahay waxaasna waa laaluushka iyo corruptionka iyo musuqmaasuqa meesha yaalay markii dambe loo wareejiyey ninka loo maxamed xaashi cilmi injineerka ahna wuxuu markaas si sharafa usoo celiyey dakhligii waana runtii xagga dhaqaalaha ku fiican daacadnimada shaqada xagga daacadnimo ku wanaagsan markii dambe markuu mudahayeyna shaqada shaqadii kordhiyey dhaqaalihii kobciyey meel fiican soo marsiinaya ayaa markaa ay iskhilaafeen madaxweyne axmed maxamed siilaayo oo markaa doonayay inuu ku wareejiyo warshadan sibirka dahabshiil oo markaa liisan gaara loo siiyey
taasuu ka xalaqay markaa axmed xaashi oo ku yidhi gulshada sawirka ee meesha taalla dee dhagaxa meesha yaalla waa dhagax dadku wada leeyihiin, oo wuxuu lamid yahay dee raasamaalka dadka meesha yaalay qof gaarna la siin maayo. Sidaasaa lagu eriyay meesha markii u wareejiyeyna isagu dacad ahaan wuxuu noqday ninkii ugu horreeya soomaaliya ama ninkii ugu horreeya afrikaana ee wareejiya lacag 14 milyan oo dollar ku wareejiyay dowladdii markaa jirtay. Inta ka bacdina dowladda imika jirta dandii intaan intaagal anu korkaxaadiyo tan markii imika ay dhammaanaysay lafteeda waa la socotay waxaasoo boob aan ka sheekeeyay sameeyeen. waxaa usku dheeraa markii lagala wareegayna waxa gabadhii markaa meesha haystaa sheegtay inaanay wax badan oo diinaan ugu lahayn, lakin dee horor dadkiiba wadankiiba u dhaceen markaa, lakin ay muuqanayso in dhaqaale badan meesha aanay ka tihiin. dadka hargeysa jooga ama barbara ama jooga somalilandna waa dad baqaayo oo la haysto oo ka baqaayo runtii inay sheegaan, lakin nimanka meesha ka tegay qof walba wuu ku cadaynaya jiraadka inay wadankay dhaceen, wasiiradoodii baawaradii la tageen, guryaha way dhisteen, oo meeshii boob ay dhacay ahayd. waxaasoo marka meesha dhacaya boobkaas ayay marka tanna ka mid tahay aan imika ka sheekayn doono, oo sidaa aan warbixinta ku hayaa nafteedu iyo sidoo hadda masiir ku sheekeynayaba ah ay ku horreysiyeen dhowr meelood baa laga helay horta macdanta loo yaqaano briliumka oo lacag macdan aada u qaaliya saan hore u sheegay ka mid tahay buurtas loo yaqaano simid ee ku taala baki gobolka awdal, iyaguna suurad sheegsheegeen iyo sheekh iyo maalacankaas oo kale oo dunida usoo laabtaan. lakiin markaan kusoo noqdo buurtan simid keliya macdanta loo yaqaano briliumka qaaligaa waxaa lagu qiyaasay inay ku jirto in ka badan shan boqol oo kun oo tan. marka shan boqol oo kun oo tan waa lacag far badan. inta aana dhaqaale ahaan uga sheekeynin ka hor waxaan doonaya dadka halkan iga dhageysanaya ee aan fahamsanayn macnaha qiimaha ay leedahay macdantani inaan horta marki hore u fasilo aan u yar macneeyo waxay tahay macdantani waxaa loo yaqaanaa briliyum baa dhadaa caalamka markii hore waxaa soo alifay nin faransiisa ayaa qarnigii 15 qarnigii 14 soo alifay caalamka, waa macdan aad iyo aad u qaar runtii u qaaliya. marka la eego waxaa laga sameeyaa qeybo kamida la geliyaa x-rayga dadka lagu sawiro MRI-ga loo isticmaala, waxaa loo isticmaalaa kale isticmaalka nukliyeerka qeybo kamid marka la gelinayana waa qalabka loo isticmaalo kamid yahay. waxaa lagu sameeyaa dayax gacmeedka ama shuttle base-ka loo yaqaana dibada ayaa loo diro cerka naasa ay leedahayna qalabkiisa qaar kamida lagu isticmaalaa. waxaa lagu sameeyaa meelo kamida diyaaradaha lagu isticmaalaa oo lagu isticmaalaa gantaalada la qadiya waaweynna macdanta lafteeda loo isticmaalaa. marka waad garanaysaa inay macdantaasi ku tahay macdan aada u qiimo badan oo qiimo aada u far badanna ku fadhida marka loo eego. intaa ka bacdina markaas dhibaatooyin kalena way leedahay oo macdantaasi waa macdan lagu talagalay meesha laga shaqeynaya inay noqoto meel bay-adeedu ay tahay meel ku habboon dadka shaqeynayaan loo baahanya dad inay noqdaan dad health macnaha health safety-gooda ama caafimaadkoodu utaqiim yahay qalabaysan oo qalabkaas intay kasoo baxaya meesha dalkaasi inay ahaadaan dad maratay ubabacdhiga lagu talagalay qalabkii inay gashadaan. meelaha laga sameeyaan ay noqoto meelo gaar ah oo umuddo ka fog oo lagu talagalay shaqadaas in laga galo. waxa weyaan arrintan anigu waxaan u arkaa runtii marka taa marka laga saarona dhibaatooyinka keenayso haddii qalabka aan sheegayo dadka aan la siinin ama si fiican loogu fejiraanina dadka ka shaqeynaya meesha waxay keeni karaan cudurro fara badan oo ay kamid yihiin neefta, cudurka loo yaqaano kansarka, waxaasoo dhan qofka ku dhici kara. waxaad arkaysaa dhalinyaro fara badan oo soo guraysa dhagaxa iyadoo la siinin wax qalab ah oo ku shaqeeyaan inay si caadiya u qaadayeen macdantii, halka kan waxaa ka iman kara marka xanuuno fara badan ku dhaca dadkaasi masaakiinta ah oo kansar kamid yahay oo kamid yahay cudurro fara badan oo qofka bini aadam ku dhaca ay kasoo bixi karaan. intaa haddii aan kaga tago waxa weyaan sidaba waxaan halkaa ugu aragnaa in horta agreementkan laga galay meesha ama heshiiskan ay galeen somaliland u yahay heshiis sharci daraa, waayo macdanta noocaas oo kalaa dowladda dhexe ee soomaaliya ayuubaa mas-uulka ah oo la geli kartaa shirkad kale oo caalamiya oo caalamka ah, dowlad maamul gaar ah lama geli karo. somalilandna waxay doonta waa sheegato lakiin dowlad la ictiraafsan yahay caalamkii ka tirsan ma aha. waynu ogeyno dowladda xataa dekadii markii la seexay airborki
ninkii sayaxa sayaxa wuxuu ahaa cumar cabdirashiid oo lacag badan laa lusha aysiiyen imaraatku saa daraaddeed ayaani geli kar marna ayuu heshiis caalamiya oo saasoo kalataa marka horta heshiiskaas waa heshiis marka aada orka sun yahay heshiis ku qotoma bilaa sharci hadduu wuxuu bilaa sharci yahayna shirkadan loo yaqaano isku sheegtay chiniska ninka david oo madaxda ka yahay ee loo yaqaano african resource corporation waxaa xaq aan u leenahay haddaan soomaalida nahay inaan la tiisanno oo aanu dacweyno oo caalamka aan ka dacweyno oo dowladda china laga dacweeyo meel walba oo dacwad lagu furi karo lagu dagfuro sabta waxa weyaan waxa weyaan waa shirkad been abuur iyo boob iyo dhac u timi meeshaas waa kalona soconaa in ay markii iminka aad cajarada jiray dhegeysanayseen inkastoo heshiiska lala galay labadii kun iyo shan iyo toban sida tumaal aan sheeganayso oo wasiir ku sheegaya ay tahay ay shirkadda markaas baaritaankeeda ay bilowday iyadu lafteedu labadi kun iyo afar iyo tobankii laakiin labadi kun iyo afar iyo tobankii bay la galeen heshiiska shirkadaa la saxeixdeen qorena waa usamaystay qorena waxa usamaystay malaha baaritaan qore waxaa say caddeeyeen iyagu laftoodu imika oo aad video ka dhegeysanayseen rag ka mid a oo aad moodo inaanay ka raali lahayn oo soomaaliland laftooda ka mid a say su-aalaha weydiinayeen in arrintan boobka macdantani aanay labadii kun iyo afar iyo tobankii keliya bilaabanayn aan labadii kun iyo saddexdii ilaa haddadaas ay socotay horena waxaan waxaanu maqli jirnay dad dhagaxyo ka qaada buuraha oo geeya dubay oo hore u maqli jirnay oo shuugaas dhagahoyna qore ugu soo dhici jireen marka taas uga jirtay waxaa kaloo jirtay in dowladda dhexe ee soomaaliya lafteedu labadii kun iyo shan iyo tobankii ay dacwad ku furtay safiirka chinana uu la hadlay toos uga hadlay wasiirka imika maaliyadda ah oo bariga wasiirka arrimaha dibadda ahaan jira soomaaliya doctor bailey uu kala hadlay arrinta noocaasa shirkada loo yaqaano a r c isku sheegtay african resource corporation sharci darrada ay ka wado buuraha loo yaqaano simad ee ku yaala baki ee gobolka awdal marka horta waxaas waxa weyaan waxaas meshka dhacay ori waxa weyaan waa wax aan sharci ku qutubin ninkan loo yaqaano wasiirka macdanta ee biyaha waa nin injineera waa nin aqoon ule macdanaha waa nin maraykanka joogi jiray laakiin waa nin u bareeray inuu boob iyo dhac ku sameeyo dadka soomaalida aad iyo aad baad umahadsan tahay aqooyahan aadan jaamac kaagasaad quruxda badan ee aad noogu sharaxday waxa ay tahay dabcan waa maxay macdintan kolley ummaddeena soomaaliyeed allaha fahansiiyo oo dee fahanka burburkii waxaan u sababaynayaa burburkii iyo dowlad la-aantii inay sababtayba inaan dhalinyarada iyo bulshada majoritigoodu aanay fahmima karayninba waxay tahay in macdintan loogu yeedho brilliant waa kaa aqooyahan aadan jaamac kaahin uu inoo sharaxay waxay macdintaasu dabcan loo isticmaalaa dalabka la yidhahdo x-rayga ee feedhaha iyo lafaha iyo wax lagu eego sidoo kale mri-ga mri-gan dadka gebigiisaba guud ahaan jirkiisa o dhan lagu eego sidoo kale diyaaradaha dhinaca negativekana waa kaa inoo sharaxay aadan haddaan dib ugu soo noqdo su-aalahayga dhowaan waxaan la soconnay in warbaahinta soomaalidu soo bandhigtay dhagax macdan ah oo bebre laga dhoofinayo bal hadda sidoo kale dadka u sharax muxuu yahay dhagaxaas waa maxay dhagaxaas asalaanow sida aad ku arkayseenba videogii nimankale markii ay shaqada bilaabeen waxay geysteen qalab meesha marka ay kusii baadhaan qarno ay kusii eegaan intaana jirin ka hor marka dhagaxani waa dhagaca macdanta nimka ka shekeyna ahayd brilliumka waxaa sharaf darra ah macdantaas qaaliga ah oo aan goordhow ka warrami doono qiima ay ku fadhido oo xitaa marka aan la safeyninba uu ku fadhiyo boqolkii garaamba inkastoo aan gadaal ka macnayn doono boqolkii garaamba waa sagaal iyo saddex iyo sagaashan dollar buu jooga marka aan la safeyn weyn dhagax caadiga ayaa keliya marka la safeeyana waan isi sharxi doonaa gaar baan sharxi doonaa waa adigu boqolkii garaam wax lamid yahay toddoba boqol iyo sideed iyo afartan dollar buu lamid yahay marka aad arkaysa dhagaxaanta la guraya lasa guraya iyagoo la safeyn inta aan story aadan in yar iga raali ahow bal halkaa noogu yeri celi inta aan la safaynin boqolkii garaam imisuu qiimihiisu imisuu ku fadhiyaa marka la safeeyana waa imisa aniga qudhaydaaba halkaasu yaro dhaaftay oo dadkaasaan salaamaya dhammaantii waa laga raali ahaada dee hadalka mawduucaan ku jirnaa idmada salaami karana laakiinse salaam qiimo badan saasaan idin salaamaynaa waayo haddii kale hadalkaan iska dhex galana
bal dib noogu yaro noqo intaasoo noo yaro sharax qiimaha uu ku fadhiyo boqolkiiba garaam macdanta laga dhoofinayay berbera. Absalan waxa weyaan mabastahay, marka aan la safeynin dhagaxa, waa dhagaxa ay guriyeen dhalinyaradii, imika aad arkaysay ay guriyeen dhagxaanta noocaasoo kalaa ee aan la safeynin, wuxuu noqonayaa boqolkii garaamba wuxuu lamid noqonayaa $390, halkii kilogramna wuxuu lamid noqonayaa $390. Marka la safeynin dhagaxa ay guriyeen kadiya weyn, haddii la safeeyo boqolkii dollar wuxuu lamid yahay boqolkii garaam $784. Kilogramkii marka la safeeyo wuxuu lamid yahay 7,480. Saasay kala duwan yahay. Wala soo noqon doona dib loo sharxi doona qaabka dhaqaale ahaan, laakiin hadduu guud ahaan sidaasan maaragtay ku egtay. Marka waxa weye dhagaxaasi qolibi ka sheegay oo marka aan la safeyn uu yahay boqolkii garaamba uu lamid yahay boqolkii garaamba uu noqonayo $390. Waa dhagxaantaa la guray ee laiskii guray meesha aad arkaysay inay macdan soconaysa yihiin, macdantaasna aad arkaysay ikhtaa dhalinyarada lafteedu masaakiinta ay ka damqareen iyagoo lahaa daawanaya oo dalkaagii macdantiis waa la guurinaya. Xataa ninkii jaahilka ahaay, ninkii miskiinka ahaay, xataa guray uu ka damqaraayo macdanta lagu qasbay isaga inuu diro oo ku diro kontenariska. Marka horta dhagxaantaas waa dhagxaantaa imika ka hadlaynay ilaa barlimanka oo ay iyagoo nool ka dhoofinayeen kadib bara. Waa wax aad iyo aad loo xumaad runtii, qofku waa wax xumaa. Waxa weeye dadka bini'aadamka markay doonayaan inay macdan ka shaqeeyaan, dhulkooda lagu safeeya oo laga shaqeeyaa dhulka loo yaqaano imika kasoo qaadso, tusaale ahaan Botswana waxay leedahay diamondka, barlimanka lafteeda waa leedahay, dhaqaalaha waddankooda wax kusoo baxa keliya. Maanta waddanka Afrika oo dhan ugu dhaqaala badan weyn, ugu taajirsan weyn, marka loo eego statistically inta dadku leeyihin da-dooda, shacabku intuu yahay tiro ahaan iyo dhulka intuu leeyahay. Haddana waxay ka faaida waa macdanta dhulkooda lagu safeeyey waa keena. Waxa ka wada haddii si rasmiya macdantaasi loo warshadeeyo oo loo shaqeeyo, dadkoo dhanba shaqo ka heli lahaayeen, Soomaali dhan baa ka dhargi lahayd, waqooyi keliya ma meel walba dadku waxay shaqo ka iman lahayn. Marka waxaad arkaysaa waxay tahay boob iyo dhac iyo waddankii aad mooday aan loo naxaynin oo maamuladan markay fashilmeen, sida horeba sheegayba, maamulada hore ku fashilmeen ku udub kulmeelna ku fashilmeen waxba wadi kari waayey. Dabadna markaa ay doonayaan inay iska sii fadhiyaan kursiga oo lacagahaas ay qaadanayaan keliya ay dadka iyaga taabacsan mushaara ku siiyaan. Waxaana hore uga sheekeeyey in guurtada oo statena iyo baarlamaanka 70 qof aan loo baahnayn, waxaan loo baahnayn waayo 3 gobol baahanti bari hore lacag ku baxdaa sanadkiiba mushaarkii qaataa waa 30 marka lagu daro wasiirada iyo agaasimayaasha lacag ku baxda keliya waa $30 million sanadkiiba. Marka lacaga noocaasoo kalaa iyo kuwa mushaarada siinaya askarta iyo waxaasoo dhan waxay doonayaan lacag beenbeen oo meel ku qoyaan waa soo booban. Waxaasa keenaya marka cabsalo aad iyo aad badan maadsantahay aqoonaan jaamacahin sidaa quruxda badan aad noogu sharaxday. Dalka Botswana di xasuusay oo isaguna macdanta brilliam kale waxaa maleya dal kale hada South Africa wuxuu leeyahy macdanta la hada platinum. Waa different baa laga yaabaa, waa different baa yara dhexeeya brilliamka iyo platinum. Laakiin si aad ugubaad sheegtay waxaad tidhi dalka la hada Botswana dhaqaalaha ugu badan wuxuu ka helaa macdantaas oo dalkiisa lagu safeeyo diamondka iyo qayb ka mid ah brilliamka. Diamondka iyo brilliamka. Waxaan kaloo aniguna Mareyka ku furayaa dalka la hada Botswana oo dhaca qaaradda Africa koonfurteed, kolley Soomaalida South Africa ugu dhow yaqaana, laakiin dee sida East Africa ama bariga Africa loo yidhaahdo Tunu, loo yidhaahdo Sudan, Eritrea, Ethiopia, Soomaaliya, Tanzania, Kenya, intaa marka laisku daro East Africa la yidhaahdo, dalal fara badan baa laisku dhahdaa Southern Africa. Markaa Southernkii la wadaagaano Botswana Botswana waxay xudud leedahay dalka lahaa South Africa. Waxaan ogahay waa dalka haddaan iminka wax iga dambeyn dalka kure ee aan deyn lagu lahayn, waxaa debit ama world banku aanu ku lahayn sidaan hore ugu haystay xagga dhaqaalaha waagii anigu dabcan anaguba aan dhaqaalaha infrastructure laga siinayn wax laga bareeyey. Waa waddanka kure isagu world bank lacag kuleh ama lacag u taalaba oo dhibosadu yaallo, laakiin si aanay
ويل بانك وانا لعب كلها هنا من الدنيا دوبا انا لعب كلها هنا ودل الكويت تصرف كل عقبه اللي يقول لي اما وينفيس من الجريه ارمى نوع عاص وانا ودن كا وكذا غالب دي صاف كبوتسوانا وكذا غالب انت لكن صاف كدين بيقول لي هي بوتسوانا دين لهم لا ترى هو وسامح لي ديت كودوير هي معدنته دي هي بيروه دي او اي سي قرح بدن او عن وقف ايديستين صدادك بعد شيء قسم معدنته دي تدل كود لو صفنايو اوكي سؤالي إذا كلاس تحت ما ربع إن أود أدقو أذن أقول أنا كان مكاين مي مترا وحشيسو عالمية وأرنتا أي أرنتا طبعا معدن الروس جاي كجلان شركة ARC إيشينها يسومال لان أما سوماليا وحشيس مترا ونحمري شركة ARC إيشينس كان معدن تطلق سوماليا كور روسانيسا إيو مملكة أما Somaliland iyo dowlada Soomaaliya asal mujran sadarto waxa weyn dib u welka barbara dadka iyo tan kale boos salaamada waxa saaxay Umar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh dowladdi ay hoggaaminayeen ba saaxay barkwaasi wax u gabanayeen dowladdi dhexe Soomaaliya laakiin tan imi kan ka hadlayno waxa saaxay maamulkaas isaga maamulka maamulka xitaa nafsi maaha barka waa xal waran inay tahay bob sabta waxa weyn شرعي عالمي سيدي وسيحان شروع عالمي يكون تحرضه بشاس درتي بدون سواء ممكن دعويسي ودعوه دعوه دوقات سلم أغلق كواح شرعي كوخ بطوام معها وما ملعنا اعتراف سنين سوهم ومر كان شركة دي سوق مدوغة كان سيدي ماشا لكاوح عالي ضحي واحا سوى بلاك ماركت واح أجريمين أجريمين نشي سولو ديمك سلقبتان ديمك بحكم عالمي سلقبتان دي ميل ورع سو تعالوا الدور دي سوبر لان الدور اللي قالنا ما ايجي ندوا من نفس السوق حسب ما شي ميدو واحد غارانتيا عيد كان استمر جبتو مرك ميل سرقت من جديد حوي واه مرك واه اللي واحد بصبر ما ماشي شرع دروين اللي يقول حلين يقول حلين يقولون كنت دير باطون يا انا قدر سو مالك شي واحد لا قال لي لا اليوم ما لا قال شي شي الله يقالنا اي ار سي وحلين شي كتب ما انا دورين لك يغنى لا قال كوي كل ولي ديدين واه دي دوله حماشي ما هو بس قلي ما ين لكن كانوا وسكت وكانوا سيس وقت خنا وا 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 وضد توجا وتعد وقت خنا سمال قلب با برج جاس كوي كوي سك تولي تولي مدك قضاي برج تشانيس كو وحلا هلا توجا سك يا عمال هقرا لكن شكلي كلا عالم يودي سيس سي يعني هذه عاد بعض ما سنت يا قوي أنا شاف كان تشانيس كان قاعد كقولي ذا وتها مرق كفر يو لوكيشن صاف كوي كتشر تشرني يقول شركة هودي وحنا عصوت مرك دوران Chinese ku roobrina way noqdaan oo buracna way noqdaan wax booba haday waa ishooda qaateen haday arkaan meesha maamulka dawladda ka jirtana dawladnimada la shaqeeyaan oo de agreement la galaan haday arkaan meel wax la boobayna China waxbay boobaano shirkada ARC lagu magacaabo waa Chinese si illegal ay Soomaaliya uga faa'iideystaan macdanteena oo guranays bal maadaama oo daqaleeyahan tahay aqoonaan jaamac kaahin daqaalahan adoo baaritaan la sameeyay bal ka waran qiimaha ugu fadhido macdanta leeyda premium dalka iyo dadka Soomaalida ba inkastoo horan nagu sharaxay asalka hada premium kan aan ka hadlayna hada waxa ka hadlayna waxa buurta loo yaqaan cement ee ku taala Baki goolka awdal laakiin sida maqlay buuraha sheekh iyo maxarada iyo surad iyo wali wajano waa lagu soo arkay in leeyahay premium laakiin wax koray nimka cement marka cement waxa loo qiyaasay kaliyad in laga heli karo ilaa 500,000 oo tan 500,000 oo tan marka oo tanki halkii tan ba iyadoo aan la safeen lama yahay $930 lacag soo baxay ku dhufan marka lacag la soo dhufto waxa ka soo baxaya 4 bilyan ishani lixdan milyoon oo dollar waxa weeye waxa uu sheegay inuu kuuri halkii tan waa 1000 kilogram hadii lagu dhufto $930 macnaheedu noqonayo halkii kilo waa $930 lagu dhufto waxa noqonaya halkii tan waxa noqonaya $930 hadii marka 500,000 oo tan lagu dhufto intaas lacag soo baxsan qosobraas waxa noqonaya sabarkaas 4 bilyan ishani lixdan
مليون او دولار ولا لعاق فرا بدن هادي مركا انتاس ورشيد قار لو سمايو او دغحاسي غيرين كليا لغا دايو ورشيد قار غودا لو سمايو واخا صبيح كلا بركا شتا بقولو كون اتن وعلى غير كلا بركا 3 تريليون تريليون وكمي وكبديه بليون كبليون وكبديه تريليون 3 تريليون بالغير كلا دولار والله هادو فربدن oo soo wada kale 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 laakiin waxa ku baxsan waxaan ku macnaheeyay markii hore aan diisigaay 100 gram intaan maartay aan 100 gram intaan la shiilin oo aan safreen koor culimada $300 hal kilo gram oo culimada qoraya $300 kas marka waxa weey marka uu yahay intaan la safeyn halkii tan oo kun kilogram qonaya oo lagu dhiftay $900 xulumada qonaya marka $900 oo halkii tan saas marka aad taas fara badan aad isiga ku imaysaa aan hadii la safeyo qisi fiican marka aan qonaysa qiimihiiba halkii $100 oo kilogram ku dhufdaya $700 iyo سيدي أفرطة هل كي كيلو غرام نحن نقول لها تضاب بغوليو تتوكن أفر بغولي ستيتهم غرام مركا يعني سيدي دولار مركا ما أركي ساعيو والله هذا فر بدل وضو كورن كفر لانك توقف بقو لعبو بويا لك هلو مارتين وحنو يقالو قيمة يو شرف يو نقالو لكسن لكن وحي مركا لو استعمالو بوب يدع وضا قالو مكبو دخلو يقال السيرة اليون دهب بلدان ودهب بلدان hadana dadku waxa ku jira suuq madow iyo boobe ku jiraan dadkii waxa baahan yihiin dhaqaalahooda waxa qaadanaya Lebanese iyo waxa qaata iyo cadaan baa qaata oo mashtaray yuud marka hadii wuxuu ay sharci ku socon wayan si aan bilaash ahayn dhowr qof dad tirsan baa qaadanaya ku faa'iideya inta kale waxba baayo aad iyo hadii wuxuu sharci noqon wayan si corruption oo illegal black market ama tabaan suuq madow ah taas Soomaali ku shaqeeyo ee laga faa'iideysanaya sidaa carabowday dalka la yiraahdo Sierra Leone oo kale waanu gahay macna fara badan leh haddana dadkoodu ka baqteen oo ka baahayeen wax ka faa'iideystay Israa'il Lubnaan iyo Cadaan kale oo fara badan aadan bal waxa kale oo jirta staan video ku daawanay videogii labaad in tuulada loo yaacdo iyo in laga dhoofiyo ciid macdana bal iyadana aniga iyo bulshada Soomaaliyeed aan ka daawanaysay kuwana daawan doona waxaan bal arrinka ka waran oo noo yara sharax dadku tusaale waxa uu diinaha xurayaan maxaa soo galiyay Soomaaliland iyo meesha loo yaqaan Djibouti xariirka dhexda maxuu yahay waxa uu xariirka dhexda waxa uu xariirka bobka buu ka dhaxayay waxa la soconaa Soomaali wal geel laftiisu inuu ahaan kale soo galay agreement dowlad Ethiopia in laga dhoofiyo gaas kale soo saaray shilaabo dhulka Soomaali galbeed ama Soomaali ogeed loo yaqaan dhulka ka soo baxay in la keeno dhulkiisa isbaal buu galay waxaan ku ogaaday in 9 markab oo Ethiopia ku leeyihiin walaa 3 bilyan oo dollar ku baxaan dhulka la keeno dhulkiisa la keeno waa mudan marka inuu yahay Ethiopia uu yahay nin magaraasa dilala sidoo kale shirkadda loo yaqaan SPC ee samaysa Coca-Cola argisa shirkadda uu dhaqaale badan la waxa dadku waxa taqaan lacagta jaad ku badan wax ku badan Coca-Cola ku caban share badan ku leeyihiin isbaal buu galay haaskiisa waxaan la soconaa barigii doorashada jirtay in ninka loo yaqaano geeli oo isagu aa nin reerkiisa Djibouti-na pressure uu saaray inuu lacag siiyo ninka loo yaqaano Muuse Bihi oo markaa doorashada isugu galo markuu ka dhabaraadeeyay uu diiday ninkaasi ka gagaashan waxaan maqalay jaraa'id baan lagu soo qoray in dowladda Djibouti ay doonayso inay maxkamad saarto ninka loo yaqaano geeli oo markaa ka goosadeeyay isagu uu diiday inuu xisbiga ku meel caawiyo marka xiriir fiican ba ka dhahay oo saas u kala saad dirteed ay markaa ay yeelftoodu la soo galeen shirkada kale xiriir ay la sameeyeen xagga Djibouti dhinacaasa inkastoo ay information kaas wali aan lahayn oo andaba gelayo laakiin sidaa arkasan say shigaan qoladan aan ogaanadan la xiriirnay sudan baabuur maalintii waxa muula ayaa la qaaday ciidaas oo lagu yimaash oo lumgaas oo Djibouti ay qaataan oo lagu dhufay Djibouti
oo yartooda lugta loo gelinayo in isla jaaniisku ay waxa ku dhex jiraan illegalka ah. Mise wadarada taalla waxa weeye dadka masaakiinta meesha jooga waxba looma qabanin, wado looma dhisin, dadki waxay qitaan la taagan yihiin, qodnimo dhulkii aan ku dhalanay weyaani noo daaya dhulkiibaa dawaa taqaana. Marka meesha ciid laga guro ama dhagax laga guro, dhulkii wuu nabaad guurayaa, dhulkiibaa kala dheeranaya, goodba ku dhacaysa meeshii, dhulka wuxuu noqonaya dhul kala duwan, sunda meesha imanaysa, caafimaad darra imanaysa. Marka dadka way ka gadoodeen, odayaal baa la xiray, way ka qeeliyeen, waa kuwii imika hadlaya lahaa meesha waxaad moodaa dowlad gumaysiya oo shaal dowlad soo qaatay meesha marayso. Marka taasina wax weye waa macdan kale oo nafteeda ciidda ah oo iyada lafteeda qaali ah, inkastoo informationkii aan soo heli doono. Aad iyo aad baa umahadsantahay Cabdinaan Jaamac Kahin. Waxaad waynu la soconay inay ka hadleen dadka reer Awdal markay arkeen arrinka boobka macdanta lagu hayo. Maxaa iyaga iyo Somaliland ka yareen ama ay ka qabteen maamulka Somaliland iyo shacabka reer Awdalba markay ogaadeen in macdantoodii hadday tahay briliamkii iyo ciidii wixiiba la boobayo, tallaabada ay qaadeen maxay ahayd? 3 June 2019 dadka Awdal way ka gadoodeen arrinta noocaas, odayaashood way ka gadoodeen arrinta ay diideenna oo ciidda iyo dhagaxa labadaba ay kasoo jeesteen oo ihahdeen sida anaga nooga qalanto, dhulkana waa dhulkaygii, waxaanu waxna qaban kara maaha caafimaad daradeeda iyo dhibkeeda iyo boobkin ma aqbalayno. Waxaa la xidhay 20 odayba laga xidhay marka berigaas isaga 4 June 2019 waxaa dhacay markaasi dhalinyaro badan oo is aroorsatay hub aroorsatay oo markaa xabadeeyey qori ilaala ku ahaa buurta Siimad ku taala Baki. Markaa halkaa yarteedu ay ka dhacday rabshada iyo buu ka dhaceen. Marka labadaas action ba way qaadeen dadka reer Awdal oo marna way gadoodeen waa la xaday, marna da dhalinyaradaasi way yartood way isku deereen inay qasas ka sameeyaan oo meesha inkastoo meesha ay geysteen imankana askar ilaalisa oo meesha dadushka ilaalisa. Waxaa kale ognahay in dhibaato kale ka dhacday meesha lafteeda oranaysa ilaa 600 oo ari ayaa ku dhintay meeshaasi, oo markii la baaray ay ahayd sunti kasoo maxday meesha dhul buuraley oo dhul biyo ku yaaleen ay kusoo maaxeen, ayay ari cabay ay ku dhinteen 600 oo 600 ari ah. 300 oo neef baa ku dhintay baa leedahay iyaduna dhibaatadii ka dhacday barta markii macdanta lagala soo baxay. Markii la baarayna waxay yidhahdeen markaa biyo hoos biyo ay cabeen baa waxa kusoo darbur waxa kusoo dhacay oo kusoo milmay macnaha macdantaasiyada markii xoolihii cabeen way dhinteen. Marka mardii ay dhibkaasi taa jirina xoolaha iyo dadka labadaba waxa ku jirta xaalad caafimaad darro. Marka waa khatar weyn oo kusoo sugan gobolka Awdal, waxaana loo baahan yahay agshikan ay qaadan, agshi ka balaaran inay qaadaan, waa dad mutacalimiina, waa dad waxbartay. Marka khatarta intaa laga inay iyagu laftooda huursadaan maaha, waa inay ka sara kacaan, waa inay ka mudaaradaan, waa inay macnaha agshi ka weyn agshi kaasa qaadaan, waa nimanka niman u naxaaya maaha, waa nimanka dikadii berbera Itoobiyaanka siiyey 1910 siiyey, waa nimankii Dubay soo dhaweeyey, waad arkaysana waa adiga xalka shakinayay in Muuse Biir xitaa iminka labaca habeen ka hor uu joogay Addisaba oo marka uu ku xiran yahay keliya Addisaba iyo uu ku xiran yahay keliya Itoobiya iyo Dubay iyo laba dowlada keliya ee isku miciinsanayo. Marka shacabka waxa loo baahan yahay inay ugu istaagaan oo arrintan ay u baahan tahay xoreyn oo wada dadka la iska qabto. Aad iyo aad umahadsantahay Cabdinaan Jaamac Kahin. Allaah raxmaanka ummadda Soomaaliyeed ha faahfaahsiiyo, gaar ahaan bulshada aad la hadlaysay iyaguna macdantooda la urursanayo, inkastoo dees ummadda Soomaaliyeed macdanta guud iyo hantida guud iyo dalka iyo naga wada dhexeeyo. Sen la socono nimankaasu saadugu baad ka dhawaaqsay niman u turaya ama u naxayana aanay ahayn, oo xalita waxaanu ka hadlaynay isaga oo Itoobiya joogay, ninkan maanta loo cmaamaday Somaliland ama madaxweynaha maamulka Somaliland. Waa nadaarkiisi, adiguna waad la socotaa sidii loo soo dhaweynayay ama qaabkii dee ay Itoobiya oo danaheeda wadato boosaasana percentage kule, meesha la yidhaahdo berberina percentage kule. Bal waynu soo noqon doonaa Cabdinaan Jaamac Kahin gobollada bari. Dadka waxaan xasuusinayaa markii iminka videogii aad daawanayseen oo wasiirku hadlayay oo nimanka wariyaashii ay su-aalaha weydiinayeen, wuxuu wasiirka afkiisa ka qirtay inay iyagu direen 20 ton
وملعمت معدنت بريليومك إنك سو وي ورك الشيان أو كله أما رك كده بيشيان به إلا سيد أفرت تن إن لا دري برجع دي أمريكا تاس عن حساب كرفته لما تك تن يا خيرين هل كي تروح لما جاي سلع بقول لما جاي سيال سيال بقول أدوح أمريكا كرفته جوزهان لما تك تن أنا قلنا سأل عقد ولا سيد مليون دولار أفسد أفرت مليون سيد أفرت كا تن إبراهيم كا عرين لعكت نقول صاحبي أفر أفرت مليون دولار العقدو يا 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 يلحق ولا كن بكان العكس بقول أركز أمريكا تجار الكف أيديان أو أي دعية أنا مركز نقول من اللي ودي خبير ولا سعودية وصل في ذو بجرة وحلوري أن وحليها وحلو دل لواتهم تن والسامبلا نكي ويا وحوري السامبلا كمركز الدرية اللي صار قياس يوم وإلى 20 كيلو إلى 4 كيلو لكن السامبل اللي بعد تن تن آ وما ندري ما شو بقول أرجع سأل ويا باب يدع يخالي متعلق كان لو تكاد تن شيء كان 6 مليون دولار هذه تن فرتك بولشتة طبعا إنك استو أقولنا ترى كان يقرأ على وإنك استو اللغة الإنجليزية دي طبعا هاي بتاع تكون شغيسي لغة هذا ما دام بريتش كنا شاي لغة هذا يو فيس لانجويج تايب سامبل كان ربعين المبتع ألقى أنت يا ودي ده أنا شرحه سامبل كوحوية تص وحابها سامبل كواحد كده جنا مركن لغة دي نفسها ما رجع وصل نون و وحابها واحد من كبر حين إنه تصار وقع أما اللغة هذا نيو محل هذا ألقى بودرني ونقصرة أقوين كني وينا وحابها لدون يو إن مركها دون يصير هذا أركتيد وح على مطيلة ذي دي سامبل واحد اللي هذا لبعض تن تن أو سامبل ها هو حال مسكح له بيجلي كريم بقى سامبل مركز دوله السنة سامبل كبر حسد أو أعرف تاز في إيه بسيت وأين هذا وحير ده مين أخرى أما مشقعين أخرى مشقعين أخرى تجاب أخرى أبسلوت أو مارو سمعنا ده يا دوما سنت ولا الله يبارك وتجاب أخرى سامبل تجاب سامبل أو لغو بحنا يه لبعض تن تن هو بوب دع تجاب لغو ليه هي دنا وأنا نيجر على أول قسم كده كحو هروسي سو سؤال هيك وانو صار مقطع أنا وين تحسوا ما شغالين أنا بشوف صار ما ده أكنك تعاون هسا يكوي تعاون دهنا أنسف يعانو بشرة أوكي بركة نوقف التمسو وحبا في سكيل لو تنتم بارو درنا سامبلا أما تصارع سأل شيء سيدا تصارع على أمريكا أدوني سوي هذا وحا أدتك أد سوي توني نوع سيجين كده بركة سيف في سكيل لو تنتم دري سامبلا لكن السامبل كان وحنا نكون معنا كلا خبيرك وحولي إلى 20 كيلو إلى أفر كيلو اللي جباين اللي هو لوسا بعرب بركة بعرب يبغى هذا وحنا الشيء يعني كذا قارك بدأ يلا الشيء يبغى يعني سيد أفرتن تن لات لات البريليم كلا دري وياي ورجعتي وبعدين هذا فر بضم بركة اللي هو أنت تاني درين هدي اللي كورتي وين رير كورتي وين رير أفضل أما رير سو مالنا كورتي وين وين كنا تودك وين حرفنا يا بحر كريم بين كحرنا أردنا عسك قدرت يوطى عفوا دهان لقال أهان ضل أهان انتبه وحدك أبان اللي مركها حقيقة بتمان أقرط يعني أوكي قال أنت هنا كليب ككلي فيديو وكلا أبو يهن أين أمضى تصينا وبشدينا داونس وح يدنا دعوة ونص النقطة أنا قبل هذا بري هني قد تجينا طبعا وين نقص ما لدو وانك هذا البرنامج كنا وحلو ده ده أبو البرنامج كي أردت تحرتها وأنا قاعد سمعت تلمانة يا قوهين آذن شامع كاهن وكفى الوضاء الرميها جيس كافريكا أوردن با طبعا عن برنامج كهذا دبك هذا إسا جيس رحيب كينا برتاني نوكو تشري لها فايسل أبرون إيا تيم كلوفرا بضم با أي كيكا هلان سيكود دولكا صومالي أوردن إيا إيست أفريكا عديت هاي جيس كوردن با شبوتي إتوبيا صومالي يعني تبا قلدنا عاية وحين آذي دونا أغادين إيا أما صومالي كالبيت يا قوهين واحد عضي إيانا لابدا كوني يقوية تمانكي إن إتوبيا ايس ايتوبيا استريك كلا صباح غاز دولكا صومالي قلبيت اما اوغادين اما اوغادين يا سدو بلوين يدرا اخبار نغيرا سي سدو وحو دعان امي كسي ارن تاسو هلكي مريسا عبسانو ودي كوي كوي توانكي حبشو مركي اركين او ايتوبيا اركين ان صومالي اسمو شو سنتاي
oo soomaalida iyo laftooda qabaail iyo maamulo iyo ay mashquul isku yihiin, ayay markaa waxay isku dayeen inay ka faa'iidaystaan gaas laga helo shilaabo inay soo saaraan. Marka Chinese-ka imika shilaabo, marka Chinese-ka imika shakirini, unbay u yadhan iyo laftoodu oo ay ilaahay noo soo saara. Marka markii ay ku taageen meeshii, waa dabcan bay soo saaraanba. Ayay markaa jabaada OLF khayr la siiyay, ayay weerar ku qaadeen. Marka 15 qof bay ka dileen, oo iyaga 5 qofna way qabteen, kuwii kale way carareen markaas. Marka waxaaba markaa ilaahay imikada ay jabaada OLF caalamka ugu ammaanaan oo ay terrorist ugu dari waayeen waxa weeyaan, macnaha 5 qofii markaa qabteen iyagu reer Kurusti oo dhiibin. Marka ayuu sida carabta ay dadka u lahayn way lahayn, si sharaf ay dadkii masaxabiisa ula macaamileen, 5 qof marka ay waayeen waxa u dhiibeen reer Kurusta. Marka saas marka Chinese ku cararay, kadib markaa sanado dhaweyto waxaa dib usoo noqday markaasi in markaa Ismaaciil Umar Geele iyo ninka imika haysta meesha haddana ay agreementka cusub ama heshiis cusub kala galeen, wadagaleen oo markaa soo cusboonaysiiyey markaa inay dib ay xoog gaaskaasi kusoo saaraan, dabadna dhuma dhug la mariyo lagaga dhoofiyo Jibuuti. Nasib darada meesha taalla waxa weeye dee nin Soomaali sheeganayo weliba madaxweynaha Jibuutina inuu dulmiga intaa leeg dadkii dhiigoodii dadkii la gumaysanaya dhulkoodii oo boob lagu soo qaaday inuu aqbalo waxa weeye wax jirkaa u diidaya weyn oo Soomaalinimada diis wadanka diis weyn. Ismaaciil Umar Geele kaasoo aqbalay, kadib markaa kacdoonkii waxa kusoo beegmay oramada Biryan dambe aada u soconayay iyada dagaaladan ay dee mar walba jabhadan OLF-ta lafteeda ay dhulkaana ka daalanto iyo dhaqaalihii Ethiopia hoos u dhacay, marka quwaddii ay doonayeen inay markaa xoog sii marsiiyaan waay qasab ku qaadaan naqo isku tawoodi, iyada oo security ahaana dhulkii oramadii iyo Soomaalida kala xiran yahay oo dagaal ka soconayaan ilaa jigjigeeda meel walba ka xiran tahay oo security ahaan isku tawoodi, dhaqaal ahaana ay hoos u dhaceen. Marka saas isku tawoodi markaas Ethiopia inay markaasi ay lasoo baxaan, waxaan igu baqaalaa markaa san maqlay in ayuu Ethiopia ay sheegeenba inay waqtiga xadka diyaar u ahayn soo saartaan. Inkasta dowladda Jibuuti ay ku dhawaaqday dhowr jeer tiri dib baan u dhignay soo saarina, warrun ahaantii ay ku tahay fur xoog weyn dal Soomaaliyeed oo Soomaali dad gunaahooda la gumaysanayo, gaaskoodii oo la boobayo, haddana ku doodayo weliba wasiirka batroolka ee Jibuuti iyo madaxweynuhu ay marwalba ku doodaan in halkan soo marsiinayo warshad laga furaayo safeysa ood wadna la dhoofinayo. Taas marka waxa weeye waa nasib darro gudti oo qaraalkii dowladda Jibuuti gelayso ay ka mid tahay. Aad iyo aad baad u mahadsantahay aqooyinahan Jaamac Kayn. Waa nasiib darro madaxweyne Soomaaliyeed oo Soomaali in la wadaagayo diirka iyo sinjiga gudba inuu ogolaado ummadda Soomaaliyeed ee walaaladeen ah ama dhulkeenii Soomaaliyeed ee ogaadeenaya ama Soomaali galbeedba ogaadeenayana dabcan wat raac oo ingiriiska uu bixiyo bulshada halkaaga daawanaysa ama kuway daawan doona waxaan doonayaa inaan cuqdad ka qaadin waxaan lahaada ogaadeenaya, waayo ogaadeenaya iyagu lama bixinaya ingiriiska doonaya imika maantaba sidaan muruka u jiro in leenahay war dhulkaas oo dhul ogaadeenaya, waayo nimankan caddaanka waxay kasii fikiraan 1000 years later ayay kasii fikiraan wax 10,000 oo sano kadib dhici doona kasii fikirayaan. Marka ogaadeenaya waxay doonayaan muran meesha ka yimaado iyaga oo bixiyo, laakiin Soomaalida dhow way degan tahay, qabiilo fara badan oo Soomaaliyeed ayaa meesha degan. Waa nasiib darro inuu ogolaado in dhuumaha saliidii halkaa laga soo qaado dalkiisa lasoo mariyo. Halkaa waxa waxay noogu soo qoray aadan in yariga raali ahaa intaanan kiliibkan kale dadka tusin ee macanta laga urursanaya iyaduna maamulka Puntland ee bariga Soomaaliya 2007. Inagu halkan waxaan ku hayaa dhacdadaas inay ahayd in Ethiopia isku dayday 2011 inay kala soo baxdo gaas dhulka ogaadeenaya. Halkaana aqoonyahan Safiya waxay ugu soo qoraysaa baan arkayaa, dabcan ma wada arko commentiyada oo dhan, laakiin mar qura ayaa aan arkaa dadka qaar ma maraya dhif adeer qofkii xanuunsanayaan uguma baahnibe ogaadeen Soomaali oo dhan meesha uu degantay ogaadeen kuna magaca ogaadeenayana meesha loo bixiyay. Waxaa halkaa ugu soo qortay 2007. Marka bal aadan haddii aad taariikhda inkaas 2007 iyo 2011 haddii kalena hore nuga sii soconayna insha allahu tacaala. Okay, no problem. Haddaba ummadda Soomaalida waxaan tusi doonaa bal iyadana
gobollada bari. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. War waxin laga maanta waxaan ummadda soomaaliyeed la wadaagayaa sawiradan aad u jeedaan. Waa macdanta Soomaaliya waxaa si bilaasha ku qaata dalal shisheeye. Waxaa sawiradan soo diray askari u shaqeeya shirkad lagu magacaabo Sarisom International. Sarisom International waxaa laga leeyahay South Africa. Meelo badan ayay basis ku leedahay sida Uganda. 2010 ayaa waxaa heshiis tuuganimaan la galay qaar ka mid ah raggii markaasi ka kalinayay gobollada Puntland haba ugu horeeyo Farole. Shirkadan sida ay caddeeyeen dad u shaqeynayay, magaca meesha ay ku timid waa la dagaalanka burcad badeedda, laakiin waxa ay meesha u joogtaa inay buuraha iyo badahaba macdanta ka gurato si bilaasha oo aan cidina la xisaabtamin. Qofkii ka hadlana ama waa la xiraa ama waa la dilaa. Shirkadani waxa ay tababaratay ilaa askar gaadhaysa 3,000 oo aan ka amar qaadan Puntland, laakiin ka amar qaata shirkadda Sarisom International, taas oo qaabilsan caafimaadkooda iyo mushaarkooda. Askarina sidiisaba waxaa xukuma ninka bixiya mushaarkiisa iyo noloshiisa iyo qalabkiisa. Haddaba haddii maanta amar loogu siiyo inay ku duulaan ama xukun militari ku qabsadaan dalka iyo dadka halkaasi jooga, waa awoodi karaan. Waa arrintii Yemen lagu sameeyey kadib markii ciidan sidan oo kale ah lagu tababaray gudaha dalka Yemen, kuwaas oo aan ka amar qaadan jirin dowladda Yemen, mararka qaar u diidi jiray xitaa madaxweynuhu inuu kasoo dego airbotka, ilaa markii dambe la gaaray heer la afgambiyo dowladdii Yemen. Haddaba maxaad ka filanaysaa waddan aan dowlad taamihi ka jirin muddo 7 iyo 20 sano ah? Askartaasi waa tii xabadaynaysay dadkii banaanbaxa ka dhigayay magaalada Boosaaray dekadii ay ka heli jireen quutalyoonkooda. Shirkadan inkastoo laga leeyahay South Africa, waxaa fangareeya Imaaraad, macdanta ugu badanna waxaa gurata dowladda Imaaraadka. Waxa ay fadhiisimo ku leeyihiin deegaamada ku teedsan badda, waxaana xukuma oo korka ka ilaaliya ciidamo ama saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Imaaraadka. Waxaa halkaasi ugu soo dega dayuurado helikoptera, sidoo kalena waxaa gura dhagxunta macdanta ah baabuur waaweyn oo xamuula isla markaana ku daabula maraakiibta. Muddo 7 sano ah shirkadani waxa ay guranaysay khayraadka gobollada Puntland iyadoo aan ciidina hushka odhan karin. Haddaba Soomaaliya waa dhul dayacan dadkiisiina hurdo doqon, aan damqanayna siduu doono u iibgeeyo. Laakiin maanta xaaladdu waa ay ka bedelan tahay sidii hore. Maanta wax waliba bannaanka ayay yaaliin, waana soo jeesatay ummaddii Soomaaliyeed ee wax loo hoos gelin jiray ee beenta lagu akhriyayay. Burcad badeed baa lala dagaalamayaa, Al-Shabaab baa galgala jooga, dekad baa laydin dhisayaa oo caalami laydinka dhigayaa, shidaal baa laydin soo saarayaa, ceelal baa laydin qodayaa, iyo huhaadii beenta ahayd waa dhammaatay, waana iska kin qaban doonaan. Danaystow duugaagu waa daldalaad aan dacwo lahayn. halkaa waxaa isna ka soo dhex muuqday abwaankeenu weyn ama saaxiibkay sarsarkayga midigiyo sidiiqayga koowaad ama abwaanka bahda midnimo qaran, abwaanka bahda barnaamijka aragtida xorta, saaxiibkii baana ka soo muuqday Professor Cabdiweynkaas. Dabcan anugu waxba odhan maayo, ninkaa waxaan u daynayaa saaxiibkii oo aniguna aanu saaxiibnay. Saaxiibkii Cabdicabdiri, saaxiibkii baa halkaa kaga soo dhex booday oo kilibkaana kaga soo dhex baxay isaguna aad iyo aad baan isagana u leeyahay
الله الرحمن كتوفيق ده وافتيو وحنا لك هاك السلام يا وطبعا ودنيا ده ونادي يا نوغو حرن او برامج ده من نبا قرنا دي ادوغو حرن فنانة ده انا انت لده هدو ماندق نور جراش هلك هاته ايجا داوان ايسو ام بدن وانو شسران اولا سوردو او ادي جيه فنانين تخلاب وحنا يا ودنيا ده كشغي عود كي نمير فتبو قادة ودنيين باتين ابلا سوماليه دي رقا سوماليه دي ودنيين تانا وحنا لا يحي ودنيا ده مركز طبع هلك الشغي ادي ادوان وانو سلامي اقو يان بل حتى بسو نقضاها طبع ان سؤال شيء دي كوساب سنايت قبل الله بري إيه بوتلان ينسى ده عشرة ده كده وانا شركة ده سارس إيه إمارات أي أرين تبوب كم علنت كوها أولا بالخبر أنا أرين تا أصلا أنا هذا بس تاير تقول كروح ما نقيا قبل عشرة دين كان ده وانا شفت بريتي سمعت سبارتان كن وعلى سلاخ عبد الله ودقيق مريكا بكرة ما عندنا قيادة وقبل لا برنامج كيم كان عجلة كان ذي مكان أنا جيسين سكوب اللي تكلم فيه سوي وأنا قبل كنت أهل قبى وكنت أدي أرمس وهذا وطحن وهذا بكرة بس بكرة ما إذا ما عندنا يا بكرة دم بي شكل دم يقال سارسون يو إذا كت يتعب برين على ذا إماراتكو ولا بس شكل ده سكوحنا وبركة الدكتور عيلين واحد تعب براسه أفريقيان يو يا وش قصر بدو هذا كل توقف على سبيه مركي واهشتي فرولة، هذانا حلوة قد عيدك بضي ويا غانا بضنا بعد ذلك بطل عندكن، وعلى المشاركة بحيان أيسيان إماراتكو، سارسن بعيا بعيدك بضي بحاله واحد صار عليه، لبدا قول بالخوض شق شق دا سارسن يو إماراتك، نيك بضع كا حلوة قنا بساب ديري هذا اللي بدرني مكه، وعلى ما ديري هين عبد بلقاس وعاجس بها، مشارف عم بيقاتان. غالب عن بالسيا ونمن مرح بلانو بريو هنا مركب كنيه 5 سنين بعدها 2 5 سنين جلاب 2 سنين إماراتنا أيضا كيف فرنا يبغى كفرتي إمارات مركب يسمش قالي مركا نباتات تطلع بطرة ونباتات بلارن حوالي حلص عنا إن لفتوه أي مسابسة قا يبوب كا لفتوه أياد وجرن مانتا مركز أكتو بطلان ونبدي على شراف وحلو يغنم أما حالة في تبضة أي ذات كلا هذا جوفر بدين وحلونا هاي إن شركات بدن كوريانا إيران يو يمن أنت بلسي شتي جوفر بدن ومركز قاعد كان تحت عيد ما تبضة إلى أنا يبدي مركز سالم قبط إني قبط وايد شتي دو حاسية الله يغنم عبد النور وفريا إن باصو ينكلو محمد رياض وفريا دوبي باوكا قبيل شخصية السيا مركا أورت حال فضة بضة مركا قصارو أن أردتن أن بضة إنكا كان إني بعد أنت حال فضة بضنا وحاشتين السيا رقاسي مركا إسكسو الضغو بعد أنت نواتي قولي نو ينكلو في سلسة ترينا أسكرية وكتل تلكوا كصبحي وصوماليا وكوحن دبكا ميش جرا أيها الشيء مركا إني نمكا سنمن يكوا عدكتان أسكرت ميش فريدة بضة waa marka ayaa ruusadan macnaha madanta iyo Soomaaliya ama diyaaradaha ama siyaabo kale ku imaraya taaso amid mid kale waxa sheegaysi qatiimka UN to monitor ku sheegay maalmo ay doonayaan imaraati loo yiri oo ay laga daawanay UN wa ku laha hadda waxa jira markab imaraat ku laha oo yimid xabaha Puntland oo doonayo hubad ci oo markaas uu gaar u caawinayo qasiinay Puntland gaar u caawinayo بالغلط هو قاسان بليهن بطلان إيه نمكا إمارات كا يدو يكوها الشيء عليك عبا سارس مبعضا مبضا والناس نوشين قاري بدليهن بيدك إذا ميشتا لحوي مامول كفتيرا بطلان ومامول كوربشنا ومامول مصر ماسقا مركو مامول مصر ماسقا يعني قف كستابا وكو عدين كرا ووحو دولو سوين كرا وحتى هو دليلة ما نتو دولي بيسي برلمان كالسياحي وانيو روشكي العاك تلسي مركا برلمان كسي أسلح حنكريا دي بيولكا بصوا نقول بحالس يشلات وكل غضور نبعد تديس الأشياء نكل اللي حتى وقعدوا سوء عليها كده كل وقعتين مركا مركا أي برمان كوين برمان نوع عرسو كلا علاقات يلا والعقل ترسي واحد الله اسمه كروم وحيد دخل اسمه يا ما ترى فهذا أم بابا هذا أم عدل دعي هذا نكل هذا الكلام مشلو صوت حوالي يوردن ده وادل ماشي كفر ديا لا لوش يبوب بدك لا حلاص أنا إن عبد الله رفتي سا سنة كور وحتى أول كرواي إذا ما مشارك إنه بحيو والعكس مركّع اللي قدوني وبحين كرواي
askarta markaa mudaaraabaysay lagu qadarinaa $100,000 oo ay askartu sheegeen qaarkood in 8 bilood aan mushaar qaadan. Markaa cabdiweli uu noqday markaa madaxweyne ugu horreeyey soo 3 sannadood buuxinba dadkii imis mushaar beelan. Markaa ciidamadaasna waa ciidamada la dagaalama, deebacadaha la dagaalama, waa kuwa la dagaalama, waxa leeyahayen shaab la dagaalama. Markaa haddii ciidankaagii adigu darawishta ahaa aad mushaar siin kari weydo, dee markaa waxa weyaan waddankii faro ka baxaya. Markaa meesha waxa weyaan musuqmaasuq aan sheegay faraha badan leh ayaa meesha hadhayay, ama xeebaha badda oo jiraafkan layska la siiyu siiyeen, ama macdanta naftiimka ka hadleyna dee labowaya tahay. Waxaasoo dhan waxa abaa beenta lasu sheegayay oo ah dowlad gaaran nahay, maamul gaaran nahay. Waxa weeye cabdiweli maalin dhowato markii lasoo celiyey wuxuu ku dhawaaqay 40 wasiir iyagaasi meesha ku dhow. Marka waan garanaysaa gobol yar oo nugaal iyo ahaa marka hore bari intuuli aan garayno 40 wasiir iyagaasi meesha intaa leegma qaadi karo ilaa 6 baarlamaan ah. Marka waxaas waxa weeye marka in boob la sameeyo ama dhac la sameeyo la dhacay qaras markaas. Marka tan wax dooma la saawon fashilkii aan qolada kaga qaadlayay fashil la mid baa kuwana ku jira. Marka ay doonayaan marka ay ku noqdaan been aan meel gaarin oo boob iyo dhaca. Okay, aqoonyahan aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii intaan barto, ugu dambeyntii aynaan u gudbin, waxaan jeclaan lahaa arrintan maanta taagan iyaduna saameynteeda leh ee bulshada Soomaaliyeed ee walaalaha reer Puntland maamulada haba xumaadaanba sida la wada socono kuwa Soomaaliland iyo Puntlandba waxay doonaan ha khaldaan, laakiin dadku waa dad walaalaa, looma baahna maanta dhiig inaga daata. Bal arrinkaana maxaad ka odhan lahayd maanta dagaalkan la aloosaye ee maamulkan Soomaaliland iyo ka Puntland bay ka wadaan gobolka Sool? Bal intaa inaad naga siisid iyadana raayi guud iyo maxaad ku talin lahayd ee bulshada halkaad ku dhaqan labada dhinacba maxaad talahaan usoo jeedin lahayd? Absalaamt wax weeye dhulka Soomaalida markii hore intaan gumaysigu iman ka hor dhul Soomaaliyeed oo Soomaalida wadaleedeeda buu ahaa. Hase yeeshee marka loo eego dooda waqooyi ay qabaan oo ku dooda gadu raaco iyo gudde waxay leeyihiin anoo maamul goora gaar ah ayna markii qor ahayn oo lixdan kiimid oo koonfur ku biiray. Marka hadday dariiqa raaci lahaayeen igu oo iyagu isku duubana waqooyiya oo sidii lixdan kii ay koonfur la hadlahayeen, waxaan imika lagu leeyahay Puntland la dagaalamayna ama Qaatimo la dagaalamayna meesha muhiim ma imaadan. Marka waxaan arkaa siyaasaddii sax ahayd ay ka qaloocdeen oo ahayd in iyaga waqooyiga lixdan kii xurmada qaata inay koonfurti u tagaan waa hadlaan. Marka xaqii koonfurti iyo xaqii waqooyiga waa hadlo dariiqi saxa ah ka hadlaan. Marka dariiqi saxa ka lacdaan siyaasaddii ka qaloocteena marka ama Qaatimaha ku noqoto ama Puntland ku noqoto waxa noqonaysa marka dariiq ama siyaasad qaloocatay. Marka anigu qaldkii ayagan saaraya waxa intay marka barbadee ay Puntland iyo Qaatimo ay ku meelaysanayaan waxa ka fiican lahayd inay sidii ay ku doodayeen ama doodooda aqbin lahayd. Anagu waxaan ahay maamul gaar ah lixdankii oo xornimada ka hor qaatay koonfurta Soomaaliya iyo wada socda oo dadkii Ingiriiska ka tagay ahaa wada socdaa inay inta madoobaan ay koonfur la hadlaan. Marka xaqii ka maqnaa labadooda qeybadba iyo cabashada ay ugu weyn face to face oo fariistaan ku dhameeyaan. Marka siyaasadda noocaas marka ka qaloocato marka dee waxay galaysaa un meelo yar yaroo ka kaban iyo dad Soomaalida ku dagaalan ka xumaa oo dad Soomaalida isu dhimanayaan. Waxa ka fiican in Ethiopia la dagaalamo maanta ka Puntland sheegnaa markii Soomaaliya sheegnaa waa dad Soomaaliya isu dhimanayaan. Waxaan arkaa dagaal maalinyaha inuu yahay aad iyo aad Allah yabaar. Waxaad ku soo gabagabaysay inuu yahay dagaalkaas dagaal aan loo baahnayn xilligan oo aan muhiimna ahayn oo dad walaala, muhiimaduna ay ahayd dadka Sool, Sanaag iyo Togdheer, Waqooyi Galbeed, Awdal, in iyagoo midaysan oo mid ah israacaan oo Soomaaliya hadday aadayaan. Sidaasay ku sharaf badneed oo ku qurux badneed, laakiinse annagoo golo dulmiyeyno oo Sool la dulmiyeyo, Sanaag la dulmiyey la yidhaahdo, siyaasaddaas way qalloocatay baad leedahay in way qalloocatay. Waana wax aad iyo aad loogu xumiyey, waayo dadkaan in xuquuqdooda la dulmiyo anaguna waan ka soo horjeedaa bulshada reer Sool iyo reer Sanaagba. Cabdisalaam kugu dare marka ay eegto waa la sheekaystay dad oo ka yimid ama Sool amaba Laaskuraya ama Buurama ama Sanaag. Waxay ku oranayaan anugu waxaan diyaar u nahay inaan la goosanin iyadoo waqooyigu socdaan ay koonfur la hadlaan. Marka xaqiiqa waqooyiga ka maqnaa ay ka hadlaan waa wax lagu nahay ilaa lixdankii madaxweyne ama prime minister wax qaadan iyo koonfur Soomaaliya kastoo ay koonfurtaadu ku doodayso leedahay waqooyigu ma qiyin maayo. Laakiin waxa weeye xaq noocaas ama casaan noqdo ama madaxweyne noqdo ama prime minister noqdo waxa loo hortagi karaa iyadoo waqooyigu wada socda oo ama Buurama ama Sool ay wada islacaan. Sidaas weliba reer Sool diyaar u yihiin qaar badan ku oranayaan
وعنو ديارة وصلنا عمليو الهرقل ما شاء الله الله يبارك او تاسنا اما ها نقضو برايم منستر كما مدحوينوه هير اوطل يهير سول يهير سناك وغويو او ديو وغوية هان اينو حدونونو اياك قروح بادن ان اينو انو قبيالات بدهيني اسولان نماد او تاسنا وينو ترتادو داسيو كونفورنا ما قروح بادن اي مدحويني الاسلوساري وضاقاتان لكي سواحا كوه ريسا وغويي او اسخو دوبان او سول او سناك او اوضل او هل وچي دوضل او هل موقف وضل ان اي وحي كمكان اي كدو كدو ديان اي دونتان او كونفورت او دونتان سومالي او اني جري لكن وحنا غوينا اي عيد لو عاد جبلين اي يا عبر وحنا عاص دد كانوا اي كو امانين ديرتول اي سناك بري اي او ضربا او غدمنتي كلي برنامج جبي جبي دي سيفن قالنا اذن ان نو تومورو ان شاء الله تعالى ومالمي شبوينك ان شاء الله بل غدمنتي او غدمن برنامج كاني ما نوصل نقطه ugu dambeyn sidee looga hortay karaa boobka macdanta ay ku hayaan maamulada Soomaaliya iyo cadawguba ay ku hayaan macdantan dhulka Soomaaliya sidee baa looga hortay karaa ogta waxaan doonayaa markuu wareysaa in arintan ay noqoto arin dadko dhan ay ka dhaqan oo dad gaar ah ugu diin oo arintan ay noqoto arin la sutaayo sadaxay waa xaalufintii macdantii wadanka ku yeen macdantaas taalo maanta aw daa taalo ama bari ha taalo ama konfurta lagu madan dadka Soomaalida leeyahay marka aniga dhawn oo Soomaaliya masuul baan ka saaran marka waxaan u baahanahay markaas in dawladda dhexda ay lahaato arintaasi daawad loo gudbiyo caalamka dawladda dhexdoodana ay arintaa si adag ugu hadasho dawladda Jaynaha in kabarigaasi sagaal laga saaro meesha gabiisa riyeeyo waayo maal dhawto waan arkay mar la xasa mar aan akhrisanay maal dhawto ma salko Abdullahi Ducaale wasiirka macanta ee biyaha ee Soomaaliya mar u beeli arintan ka kala hadla jaana aad buu baqay aad buu dhiltay sadex waxa keenay inta qaar kale oo gaaska baala marka hadii lagu kuleeyo arintaas la yado wadanka waa sharci darro dowlad Soomaaliya arintaas ay maartay dowlad jaana xog lahaasho warintii ay aad u dhaqdo waxaan filayaa marka laga saar kale meesha sababta hadii kale lagu sidaayo dhulkiyo dhan baba baa waxa waxa kala maanta xataa marka taa la saaro qoy kale ma meel walba hatta geedi yar dhamaaday geedi la mariyo oo dhul lagu mariyo dhulka dhan baba raadi maanta lagu daro macdan iyo qodis iyo dhul baabinaya boor la jeebinaya iyo dhul ciid lagu raalay lagu dhubay dhulka baad soo dhaafay baas haddii wax lagu daro dhul nimaad guura waan wax lagu maadaa jirin marka waxaan oranayaa dawladda dhexda waxa ay istaagto dadka laga soo doortay qoyiga ee ku nool amiga jooga ee barwaaq Soomaaliya waan aan dareensareen ba dhigay leen to leeyahay oo aha ragii maalintii uu sakiriye sakiriye waan ka muuqday ka barwaaq Soomaali ku jira oo uu mooshinkii imaraadka geeyay meesha tii la yeeyay airport-ka Bilbaraagsi labaatan kii asaxay waxaanu markaasii waxaan la wuxuu qoyay ka soo jeedo in arinta aan ka saxdan waxaan waxaan arkaa kuwa meesha tii barwaaq ku jira oo qoyay in aan ahayn dad Soomaalimada ka dhabtahay ay yihiin qaar ka tii Hargeysa aan burco shaqada oo hoos Soomaali ka raasan sidoo kale hadii ay daacadkii yihiin oo Soomaalimada ka dhabtahay mooshinka maalintaas ninkaas ilaado maxalada aan askariga geeniyay baarlamaanka ee Berberale ayaa la yeeyay imaraadka laga saaro lagu dowladda imaraadka laga saaro maxamed ayaa Berberale way qorilayn way idin lixdan laba toqof fasaxay marka waxa la arkaa marka nimanka waxa ay ka fadhiyaan inay niman aan Soomaalida ka dhabayn waayo arintan mid ka hadlino arintii kale ee airport-ka tii itsaalto ka bursan la siiyay maxamed boqolka wasaaradda uu la siiyay maxamed meesha loo yaqaan Berberale kuwa kale kasoo jeeda lifta Puntland ee lifta arkaya in afraatan barsin oo la qarinayo la siiyay ama tuulatan bal la siiyay Ethiopia shan laga siiyay kadib boosaso ee aamusan waxa waxaan aragnaa markaa inay yihiin niman baarlamaan sheeganaya oo fadhiyaan Puntland ama Soomaaliya ama shoo fadhiya laakiin hoos ka raacsan maamulada kiimadan sadex waa hadaan taas samayn lahayn way ka gelin lahayn way ka caawin lahayn madaxweyne Axmed Maxamed Farmaajo liiskii noocaas uu gudbiyay wax ku wariyay baarlamaanka oo arinta noocaas ah waxaan u gudbiyay inay arinta Imaaraadka ka soo hadlaan markaa warqadda noocaas ay kama jawaabin markaa anigu waxaan arkaa dadka meesha fadhiya inay yihiin dad aan Soomaalimada ama waddanka dhabta ahayd ee baarlamaanka fadhiya aanay ahayn marka waxaan leeyahay kuwa aan waa leeyahay meesha laakiin dadka aan muuqdalay ku tuumayo waxa ka mid ah ninka loo yaqaan Dr. Bailey halka aan furin ugu gudbinayo waxa Dr. Bailey bariga wasiirka qaranjiga ahaydna arinta waa ka hadashay buqraha imikana waxaan ka codsanayaa anigu shaqsiyan iyo waliba xitaa sabab adiga iyo rag kale muwaadiniinta kamid ah sakiriye Maxamed Xaashi baarlamaanka haysta golaha sare haysta oo ragga Soomaalimada ku dheertay kamida
intiibaasiba iyo rag kale soomaalimada calanka reer barna ku jiraba inay arrintan ka dhaaqdaan oo aad ka dhiidhidaan. aad iyo aad baad umahadsantahay allah yabaarig. isku soo wadaduuba waxaad leedahay un dhammaan gobollada waqooyi meeshii ingiriisku bixiyey somaliland british protectorate hadday tahay sool seneg awdallaha ka reebin waqooyi galbeed togner kuwa baarlamaanka ugu jira inay arrintan hadday tahay dekedan berberi amxaarada laga siiyey 19% iyo meecdantan loo guranaya ay ka hadlaan oo mooshin ka keenaan maadaama oo ay ama xataa kuwa puntland kitii waayo puntland laftigeeda gobollada bari puntland hadday tahay gobolka nugaal gobollada kale ee iyaduna imika maca gobollo kalaa kusoo kordhay oo karkaar meel leeda gobolkaa kale isna kusoo kordhay meesha leeda qardho oo kale iyo gobolka bari iyo mudug dabcan oo qayb ka mid ah ay puntland xukunto inay kuwaasoo dhan ka hadlaan waxyaabahan dhibaatadan macnanta la boobayo oo aanay noqonin niman mushaarun iska qaadanaya wax halkaas ka fadhiya baarlamaanka halkaasaan anaguna baaq aan u marinayna. aad iyo aad baan kuu salaamayaa aqoonyahan farin yar baan marinayaa, waxaan farin gaara u farayaa dadka reer bari ama reer puntland. waxaan maalin dhowita maqlayay cumar cabdirashiid baa fadhiya meesha loo yaqaana qardho, ilaa imikaan uma arag. waa laga yaaba ada inaga baxsadeen haddaan arag, laakiin anigu ma arag ilaa imikaas qof gobolka puntland ka yimid oo facebooka soo fadhiya ama tv-ga oo xoog u cambaaranaya dhibaatada ku hayo cumar cabdirashiid dalka soomaaliya. cumar cabdirashiid waa nin khaayin wadana, waa nin ka dekeda berbera eerborka berbera iyo dekeda boosintba seexay. maanta qarar u fadhiyaa dowladda soomaaliya baad maqleen markii cumar cabdimarkii la qabtay cabdirashiid cabdishakuur waaran baa loo soo gudbiyey. markuu xamar kasoo arag muqararad maanta fadhiya, waxaan leenahay war dalka puntland waan ku tuminaya dad soomaaliyeed yihiin oo wadaniina bilaa calaykum ninka noocaasa war umadda ka qabta oo xidha ha soo dhaweynina. haddii kalena aan kuwa ah xataa aan xili karayna sida cabdiraxmaan, sida ninka loo yaqaano boderi, sida gabada loo yaqaano boderi, waana hadashaan oo aad tvda kasoo hadashaan oo sida anaga waqooyi u cambaarayno aad u cambaaraysaan cuna cumar cabdirashiid miyaa nin khaayin wadana waa anaga kuwaan u cambaarayna waa kuwa kiima waqooyi. qofka bini aadamkana wax loo baahanyahay inuu nin waliba qofku yaqaano ama qofka la eedayo cambaarayo. anugu ilaa hadda ma arag reer puntland oo cumar cabdirashiid ka hadlaayo waxa loo baahan yahay inay hadlaan oo facebookda ka hadlaan oo ninkaas ni khaayin wadana wadan ku iibsanaya oo ninka badda iibsaday isaga iyo cumar ninka loo yaqaano cabdiraxmaan cabdishakuur iyo ragga mabidka waa in la cambaarayo oo laga hadlo. waliba reer puntland waa in arrintan noocaas u tagaan. maasha allah allah yabaarik. reer puntland oo halkaa waad maqlaysaan ninkaa la yidhahdo cumar cabdirashiid waa khaayin weyn, anaguna aan kusoo celinaynaa anagu khaayimiinteeda waanu ka hadalnaa waana la soconaa anigii aqooyanaa jaamac kaimba gobolka togdheer burac aan kasoo jeednaa. marka idinkuna ka hadla cumar cabdirashiid oo dhibaato weyn oo fara badan soomaaliya ku haya, waa ninkii boosaas iibsaday ee berbere iibsaday cumar ninka lahada cabdiraxmaan cabdishakuurna waa kadaalig waa lamid qabyaaladda inaynu iska deyno dhammaantiin. aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad baan kuu salaamayaa aqooyahan aniga iyo bulshada halka naga daawanaysaaba kulley halkaasay naga daawanayaan oo bulshada anigu waan ku tuhmayaa bulshada reer puntland waa wada wadaniyiin. waxaan arkaa yaanay kaba hadlinba laakiin wax difaacaya runtii ma arko oo cumar cabdirashiid difaacayaba, taasna waxaan leeyahay congratulation waayo dee qaar baaba halkaa nagu soo doonan lahaayo haddaan nahay midnama qaran anigii cabdifataax boodheri iyo barnaamijkaygan aragtida xortaaba. waxaan ogahay haddii uu taageero ku haysto bulshada reer puntland uu kasoo jeedo inay annagana qabsan lahaayeen, marka ninkaana aynu iska qabanno fiiro gaarna loo yeesho il gaarna lagu eego. aad iyo aad baan idiin salaamayaa, hadduu joogo dee meesha laada qarnana dee ilaa boqoradii way joogaane waxa ka qabtaan. aad iyo aad baan kuu salaamayaa adiga iyo bulshada baa aqooyahan. aad iyo aad baan idiin salaamayaa. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. waa inoo iyo barnaamijyo dambe insha allahu tacaala haddii ilaahay ku simo. daahir cali sunowalale waxbaha odhan ina halkanu inoogu jira dhib ma laha, uu meel inaga soo raaci garan maayo ilaahay soo hadiyo. aad iyo aad baan idiin salaamayaa. wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.